waxa ka mid ah meelaha maskaxda sida kala duwan yahay inagu abuuray maskaxda marka la qaybinayo dhowr siyada loo qaybiya mar systematical ahaanba loo qaybiya subconscious iyo conscious xagga psychology-ga marka laga eego mar waxaa laga yaa functionally in loo qaybiyo shaqooyinka maskaxdu qabato ee dareenka iyo ka mid yahay iyo xubnaha jirka si ula shaqeeyo mar waxaa laga yaaba loo qaybiyo qaybaha ay maskaxda ka kooban tahay frontal lobe iyo qaybaha afarta qaybood ka kooban tahay marka loo maskaxda loo qaybiya jirta left iyo right bas qayb bidixda iyo qayb midigta oo qaybta bidixda waxbay qabataa midigtuna waxbay qabataa mitale tusaale ahaan bidixdoo kale waxay qabataa languageska iyobaa ka mid a luuqadda midigtoo kale waxaa ka mid a problem solving iyo thinkinga ka mid a ragga allah subxana wa tacala wuxuu dhib yareeyay markaas qaybta midigta inay isticmaalaan bidixdana marmar isticmaali karaan lakiin labaduba iskuma isticmaali karaan dumarku labaduba isku isticmaali karaan dumarku bidix iyo midigta luuqadda iyo hadalka iyo socda ayaa fikiraysaa arrinna xallinaysaa ninku laakiin wuxuu doonayaa inuu fikiro wax xalliyo marka hadalka wuxuu doonayaa marka inuu dibagao meelaha mushkaalkalu ka iman karaan bay ka mid tahay isfahan la-aanta marka tusaale haddaan soo qaadanay ku ogaan karaa arrinta saddex arrimood ee ka taaban doona marka matalan guriga hawsha gurigoo kale dumarka ku wanaagsan waxaa laga yaabaa gabadhu multitaskinka kaga fiican tahay waxaa laga yaa gabadha iyadoo kijada ku jirta inay ilmaha daryeeli karto cuntada karin karto guriga nadiifin karto taleefanna weliba ku hadli karto oo aanay inta midna dhib ku haynin maalin walba daily lifekeeda ka mid yihin laakiin maalimaa laga yaa miskiinka in la yidhaha hawsha bal maanta cuntada noo sii karay caruurtiina way joogaana ka yara warhay halkaana haddaad nagama fiiqi karto inagama fiiqi hayaba odhanaya dhib ma laana inta qabanaya maanta ka warwaray dabeetee labada ciyaalan kusoo toosaya labaduu laag fadhiisanaya aamo fadhiiso xafaayadka mid caanaha sicaynka gabadha waa imanso toban saacado kadib maxaad qabatay waa energy maayo khalaas oo dhamaatay walaa cunto dab saaray walaa meeluu nadiifiyey walaa waxuu qabta hadduu cuntada sameeyo isnaa sameyna uu midi ku soo kacana waa gubanaysaa cuntada khalaas caruurtu waa xaggoodu cararay iskuma qaban kara hawsha arrinta kale shoobinka marka la sameynayo bal u fiirso shoobinka marka la sameynayo waxaad arkaysaa gabadhu marka waxay doonayso gabadha inanku israacaan way isku soo dhibtoodaan xaqiiqat waxa fiican inaan israacayn gabadha gabadh kale kusii daryaa hablaha kusii daraynakeno isagana keligood la kaa israacayna sababtoo ah gabadhu waxay doonaysaa inay dukaanka si fiican uga soo maalinta uga soo ceelbaxdo xataa hadday iibsanaysay haddaana iibsanay ninku laakin wuxuu doonaya xabadda caanaheeda ugu soo talagala inuu soo qaato waa lyn buu raaca ninku khad buu raacaa gabadhuna waxay raacda khuduud kahiir bay raacda yani dukaankay tegaysaa waxay ugu talagashay inay tirada xabad caanaha soo iibinaya aayal wan bay ka gelaysaa dukaanka aayal tamay ka soo baxaysaa kullina waa dhex maray waxay doonaysay wax kale yacni xaqiiqadan waxaa laga yaabaa inay kana eegto waa loo baahnaa multitaskinkin aad u shaqeysa waxay garanaysaa baahiyaha guriga waxay garanaysaa wax badano marka horaana xasuusnay waxay garanaysaa waxay awoodi waxay garanaysaa waxay u soo noqon doontaa hadhow waxay eegaysaa qiimaha iska sii hubsanaysaa waxaanay hore u arag bay arkaysaa wixii hore ka fiicnaa bay arkaysaa waxaasoo dhan bay isku maamuli karaysa isagaa maalintiisa la yidhaa xabad caanaa inoo soo qabo waa soo baxay soo baxay wuxuu garanayaa aayal fafina caanu yaala halka u dambaysa waa iska socda halkii buu tegoo soo qaatay isla laynkii buu ku soo noqonaya dabeetee lacagtu bixine u soo baxaya oo durba maad soo noqotay oo maxaad idirtaaaadirtaikandhow oo maxaa dhacay maad nagu sabahash baan xasuustay maad soo qaadi anig caanaad idirta khalaas ikandho inu maba xasuusan karaba maba awoodi karaba arrin kale ku ogaan karnaa arrinta isla maskaxda la xidhiidha waxaa ka mid hadalkaa ka mid a kaftan baa jira xagga hadalka la xidhiidha oo ah gabadha maskaxdeeda waxaa ku jira ilaa 4,000 oo kelmadood waa kaftan marka tana realist maaha baaritaan lagu ogaday waa kaftan weya ilaa 4,000 oo kelmadood aa ku jira maskaxdeeda ninkale waxaa ku jira baa la idhaa maxay 2,000 oo kelmadood shaqada marka wada tagaan 8 saacado soo wada shaqeynaya shaqada marka hadal baa lasoo isticmaalaya energy mid walba wuxuu soo isticmaalaa maxay 2,000 hadal buu soo isticmaalaa guriga iskugu yimaada iyagoo soo rawaxay gabadhii imisa u hadhay 2,000 miskiinkii imisa u hadhay maxay odhanaysaa marka allah oo waar bahasha maad soo ilowday bahasheedi oo harta halkii ka waran khayr ba ku dhamaato oo harta waxaan ku weydiiyey iyo rasu harta soo noqday wixiiso dhan waa okay iyo khayr waa kelmad kelmad kan laakiin iyadu maxaa leeday ma kula hadlo ma ku dhegaysto ayay taaganta wasiiroba garaacay xabadmaha waxaa laga yaabaa dumarku marka in laba u qaybsamaan mid waxaa laga yaaba marka arrinta wax dayacan amba uu isaga qalday ama carruurtii qayla bilaabayo dee uba dabeecad ahaan laga yaaba faamil ahaan dabeecada u dhalatay oo qaldan oo qofku bedeli karo waxyaabaa la bedeli kara ka mid tahay dabeetana miskiinkii siiroo taagan oo qaylo lagu daray balka waraadow khalaas marka xaalad buu gelaya marka xagga dambe ku sheegi doona ayuu gelayaa marka oo laba arrimooda
marna waxa laga yaabaa inaan qeylayn oo aan ku qeylin oo marka qoyska degan yihiin aan qeyladu ka dhaxayn laakiin ugu yaraan waxay jeceshay inay waqti la qaadatay la sheekaysato wax uga waranto isagana ay dhageysato mar waxa la maanta wax dhacay ma ogtay dabta macluumaad ay isaga sheekaynaysa ama macluumaad ka dhageysaa isaga laakiin waa maatuna ma sheekaa u bilaabay waxbay ka wareysan waxbay shaqadeedu waa wada laakiin aan la hadashay doonaysa wixii waa okay khayr iyo way soo dhamaatay mid mid weeye dabta halka waxa ka dhacda marka wax la dhaa ixtiraamida gabadho yara dareenta marka qaar marka maxay inuu ninku aw ka sii yara mashquulsan yahay baan u jeedin marka xaqiiqdu waxa markaa tahay kulliba iyadoo taasi kaftan ay tahay in raggu sideedaba ay galaan wax god la yidhaahdo oo ay jiraan xilli u baahayeen space waqti ay u baahayeen garan maayeen wax iyaga laftooda haddaad weydiisaa tiraada waqtigaada u baahantay maxaad ka fikiraysaa waxaa laga yaaba inaad tahay maad cadhoonaysa maxaa kugu dhacay maxba kaa qalday isaga laftii wuxuu kugu jawaa garan maayo waxaa laga yaaba inaad markaad hadalka ku celiso iskala ka hadlo isku ka qasbo laakiin xaqiiqata waxaa laga yaaba hadduu shaqo ka yimid amba xaalada la soo gudboonaato xaaladaasi arin yaratay markaba wuxuu gelaya aamusanaan sababtu waa maxay bay nidhi qaybta midigta maxay ku sheegnay tinkinka iyo maxay qaabisantay iyo problem solving arrinkaa yara soo saameeyey soo gaadhay buu ka fikiraya xalkay dib u raadinaya wuxuuna ku xaliyaa waxqabasho camal gabadhana maxay doonaysaa in laga hadlo wixii lagana fikiro lana xaliyo mar keliya intaba maskax labadiibaa ka wada shaqaynaya markaa idan marka space la-aanta iyo cidhiidhigaas waa warwarka waxyaaba u baahan faham marka ay tahay la marka kala duwanaanshaha dabiiciga oo waxay tahay marka hore marka in laysla fahmo oo keeni kara ishiiyo keeni kara